كلام بلارونا مانتا سيرس ميا لوغوب ده فري يي قدي ده جناس تدا قبل كتوك ده لوغو مقا عابو تشي تشي تي ايا مانتا لوغو قبته هو تير سيتي براسي مقالة ده برعو وحانا كلان كان يكسو قايب غالي مسوليين تمامل كقبل كتوك ده روك ده جناسي غسو مالي لان ايو وليبا مرت شرف كلا وابدان وحانا وغو هرين با كلان كان يكور بحيي يا اساس كقدي ده يا مرحلة ديه كالدوانا يا اسوا مرتاي قدوم ياها قدي غني احمد علي محمود كاسي وشغي ان اساس كأورور كاني ganacsatada gobolka Togdheer uu ku yimi iskaashi iyo wada tashi dhexmaray ganacsatada gobolka kuwaas oo ku gudoonsaday inay sameeystaan urur ganacsi oo lagu magacaabo GGT waxa aad looga dooday baahida jirta in ganacsatada gobolka Togdheer ay u baahan tahay guddi waxa la qabtay shirar waxa ka soo dhexbaxay shirarkaas in la sameeyo guddi ka kooban intii la kari karayay dhammaan sektarada ay ganacsigu ka kooban yahay waxaa laga soo dhex xulay guddi guud ama maamul administrative committee wax la yidhaahdo oo 92 xubnood ah 92 xubnood waxay iska sii dhex doorteen 7 xubnood oo fulina waxaa xusid mudan inaan guddida ku iman barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si ballaaran ugu mahad celiyay ganacsatada gobolka Togdheer oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa qayb weyn ka qaata arrimaha ammaanka iyo waliba horumarka kale ee ka socda gobolka Togdheer waxa uu dhinaca kale barasaabka gobolka Togdheer soo dhaweeyey guddigana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u fududeyn kara howlaha ganacsatada gobolka Togdheer ay uga baahan yihiin waxaan ku waanin lahaa in ay danyarta eegaan waanay eegin inta badan in ay eegaan ka faa'iideysa uun dadku siduu isugu naxariistaayo waa laysu naxariistaa qofka inta yar ka doonaaba ka faa'iido badan qofka inta badan ka doona had iyo jeer sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Talasoom ee gobolka Togdheer Maxamuud Xaaji Ibraahin Maxamed Yuusuf oo ka socday shirkadda Dahabshiil iyo waliba qaar ka tirsan ganacsatada kala gadisan ee gobolka Togdheer iyagu ku midoobay ururkani dhammaantoodna waxa ay si ballaaran u soo dhaweeyeen aasaaska ururkani iyagoo dhinaca kalena tilmaamay in ururkani uu yahay mid ka madax bannaan dhinacyada siyaasadda qabyaaladda iyo wax kasta oo dib u dhac keeni kara balse muhiimadda aasaaska ururkani uu yahay horumarinta ganacsiga iyo iskaashi dhexmara ganacsatada gobolka Togdheer geestoodana waxaa iyaguna kulankani ka hadlay Nuur Ducaale waa mas-uul sare oo ka socday rugta ganacsiga Soomaaliland isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo waliba taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Maxamed Faraax dhammaantoodna waxay si kal iyo laab u soo dhaweeyeen aasaaska ururkani ay ku tilmaameen inuu yahay mid loo baahnaa ku dhawaaqista ururkani ganacsatada gobolka Togdheer ee GGT oo isagu ka kooban 92 xubnood ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyay ee ganacsatada gobolka Togdheer ay sameystaan muddooyinkii u dambeeyay kaasi oo lagu wado in wax weyn ka tari doono kala xadin la'aanta ganacsatada iyo waliba caqabadaha la soo darsa Maxamed Cawad Maxamed Shabakada Caalamiga Odwana News Buro